munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliskii hore ee qaybta 12aad iyo taliska cusub ee qaybta oo lagu qabtay xarunta taliska ururka 43aad guutada 13aad ee qaybta 12aad ay ku leedahay duleedka magaalada Cadaado waxa ka soo qayb galay taliyihii hore ee qaybta 12aad General Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro oo maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay taliyaha cusub ee qaybta Sareeyo Guuta Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti iyo abaanduulihii hore ee qaybta 12aad gaashaan sare Cabdikariin Garabey oo isna maanta xilka ku wareejiyay abaanduulaha la soo magacaabay gaashaan sare Xuseen Xoosh munaasabadan oo intii ay socotay hadallo kala duwan ay ka jeediyeen saraakiisha waxa hadal wacyigelin ah ku furay taliyaha guutada 13aad qaybta 12aad gaashaan dhexe Nuur Xirsi Wardheere ilaahay markuu ummadda u cadeeyay wadooyinka wa anna hada siraadi mustaqiman wiri wadadaydi waa taa toosane midda la raaco wiri ولا تتبعوا سبلا دقدقيالك لحلاحتك او شيطانku ka leexinay umada yaan la isku qaadin oo wiri hada wacday wa fariiqun fil jannati oo wadadaanu tana wa fariiqun fi saciiri oo wiri tanu jannada gashaa tanuna naartay gashaa oo wiri marka anigoo nafteeda hormarinaya waxaan isaga digaynaa taqwada ilaahay ayaan isaga digaynaa maadaama marka meeshaan maanta saraakiishii hore mas'uuliyiintii qaybta taliyihii qaybta iyo abaanduulihiisii ay shaqada ka wareegayaan taliye iyo abaanduule cusubna shaqada lagu wareejinayo xafladda maanta iyo ciidanka faylkiisu wuxuu ku saabsan yahay shaqada inay sidaa ku bilaabato intaasi kadib waxa goobta hadalla isugu jiray wacyigelinta ciidamada iyo dardaaran ay kaga tagayeen guud ahaan taliska qaybta 12aad madasha ka jeediyay abaanduulihii hore ee qaybta 12aad gaashaan sare Cabdikariin Garabey iyo taliyihii hore ee qaybta 12aad General Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro waxaan rabnaa inaan iscafino afaliya masaabax inaan noqono tagno adduunku waa isbedel waxaan u milaynayaa raggii hawshaan aan isla bilownay heerka maanta aan nahay iyo heerka shalay aan joognay in difference weyn u dhaxeeyo ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa haddaad iskaashataan oo aad madaxdiinna adeecdaanna intaan 3 jibaarkeedaad gaaraysaa marka ilaahay idankiis khayr badan baan idin rajaynayaa waxaan idin kala dardaarmayaa dalkii amnigiisu waa ka sii darhaya ma ahan wax cadow uu keenay qabaa'iladii walaalaheen ahaya isdirahaya marka arrintaas si looga baxo haddaad adinku nadiif ka tihiin waa laga baxaya laakiin inta qoloba mar u dhuumanayso wallaahi aan laga baxay marka waxaan idin ka codsanayaa dagaalada sokeeye inaad inta karaankiina horta naftiina ka dhowrtaan labo inaad u aqli celisaan ayaga laftigooda sidaad horay uga shaqayn jirteen oo ugu baahnaydeen oo aad gaajada iyo cadceedda iyo dhaxanta ugu jiifteen inaad heshiisisaan ayadiina inaad sii laban laabtaan haddii ilaahay ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta 12aad Sareeyo Guuta Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti oo tilmaamay in aqoontiisa waaye joognimo ee dhanka ciidamada iyo waaye aragnimada uu leeyahay oo ay ka mid tahay xilal uu soo qabtay sida in uu noqday xildhibaan qaran ay noqon doonaan kuwa uu kaga faa'iideyn doono dhismaha ciidamada qaybta 12aad iyo tayeyntooda waa isla hawlgalaynaa in walba wuxuu galay iyo wuxuu gudo waan isbaranaynaa waxaan idinka codsanayaa bahalka qabiilka la yiraahdo qabiil iyo ciidan isma galaan hal qabiil ah qabiilkaaga oo alif ku siin kara ma jiro alif waxaad yeeshaan waxaan garaadda lahayna garaadaan siinayna aas baan nahay insha Allah waa buuxsami doonaa askar baan qoranaynaa ciidankan siyaadinaynaa muxuu garaadaan qaadanaynaa waxaan codsanayaa inaad muxuu ahay arrinka qabiilka la yiraahdo oo dadka duleeyay inaad muxuu ahaa insha Allah anna igu arki maysaan adinkana inaad muxuu ahay dadkiina dhalinyarada inaad ka waantowdaan taliska cusub ee qaybta 12aad ayaa qodobada looga fadhiyo waxa kamid ah xoreynta deegaano kooban oo galmudug ka tirsan kuwa oo gacanta ugu jira al-shabaab iyo in taliska uu si rasmi ah ugu howlgalo fadhiisinkiisii magaalada Dhuusamareeb Cabdullaahi Warsamo Roble News TV Cadaado